غابت كل الطيور وزهت دنيا الحضور ثم قالت للحضور مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا أهلا وسهلا صحبة كنتم وأهلا ولنقل للجهل مهلا ذاك حفل الناجحين ذاك حفل الناجحين ألف مليون مبارك ربنا زدهم وبارك كلكم في المجد شارك نعم أجر العاملين نعم أجر العاملين Bismillaahirrahmaaniirrahiim marka ma idin soo wada maadiitan ay tii saabta ee dugsiga fasalka form 4 ee manage course may maranay oo dhamaysanay jabtarka toddobaad oo ah integration lama jabtaran inuu naayti jabtarka sidii ay ka afaraad kan sidii aad hamaysiyaan oo nagu doona probability probability may leey ihtimaal ihtimaal yaa leere arabtan ihtimaal yaa ras inta badan may leey nijeeri wa badanaaba barnaamijyo isabta kumade barnaamijyo isabta kumade oo wadooti una isticmaala doona ama asaasiga inagaas waa waan ka soo random experiment tii tijaabada bakteriyaasibka ama prediction ka inta badan fursad ishiya ku iska dhigi koran yaa inta badan saadaalintiyo yar ku hadale marka aragtidan probability ga aragtida hore ay lahayn leeray lama seenisiyan oo shale bear development Bear di fermatio Blaise Pascal lambu valentiri aragtida probability ga Blaise Pascal iyo Bear di fermat inkastoo si inisiyane badan sheego marka asaasi ahaan maynin ku sayte random experiment ga tijaabada bakteriyaasibka ya inta badan ku sayte ama il fiiriyay suurtagalnimada waqdaa ama dhaada oo suugadii kor fursad uu suugadii kor jaansiga inta badan abaraan itimaal kuma dil fiiri marka ay ka dheeranay ay gudgalaanay waan kan koowa 3.1 oo leero basic counting principles heerarka aasaasiga ama baadiida aasaasiga oo laga isticmaalo xisaabinta basic counting principles haddii ka ara afar shay yani kuwada ku meelaray factorial factorial apnak yelanka saab Soomaali apnak lama meelaray permutation rawaqat yelaray permutation rawaqat sidina meelanka say combination raayn yelaray Soomaali afar eelik daray binomial theorem walero binomial theorem walero ka dare marka tan inform 3 yaa idii hor ka gaadi jar inta badan ay ka do bugana may kor doonay ko vectorial leh lama permutation ah sidoo combination agdas afartan sab is jaray marka idii kale doonay oo iskaaray basic counting principle isana sal iskaaray inta badan marka heerarka aasaasiga ah ama mabaadiida aasaasiga ah olan isticmaalo hisaabinta taasna gadaas meel su'aalo ninkii yaal as well as said inshaallah degree good meel ka jarto koobe oo main kumiimsin note ka kiyaal CT8 beejka CT8 the basic or fundamental accounting principles haddii laal lama hulo kala dhan kasi lama hulo kala dhan kasi lamada asul qaab ka doonko wada lahayti ya inta badan ku hadale waan ay tusaalan la keysay wadaati lilay magaashay ani hasin ay jeeli hasin ama haysada shan shaat iyo sidii surwaal oo kala ya haysada hasin shan shaat iyo sidii surwaal mega gap oo kala kale bisu kor oo kala dadi kaara lama wala meeliyal lama taskiya taskiya iyo taskibi taskiya
iyo task B lama hula haysata marka qaybta koowaad ma haysata shirts shaatiyaal qaybta kale ma haytay banis suwaalka oo ma ilaabay tafadheeryaal kale ereen adoo sida suwaal tafadheeryaal haysato iyo shay shaata haysato hasan meega oo kale inkii labisada kor suwaal saaso kale dhayayt marka ma soo bii korteen ma soo biyaas bis lamada meelo qiimada ku washalsi tusaale shaatiyaalka meego shanghabu suruwaalada meego sidahab iyo isku dhawe sidii shan qodob tumi shan gaawana leey hadii shaatiyaha ka liya been suruwaalada todoba beeto li todoba isku dhawaas intaas gaawanka libis kor lanka hadii shaatiyaha tumha been suruwaalada afar been meega libis kor afar tun gaab saasal in fiiriye lamada awlaada dhiga Chelsea ama lamada sheeda dhiga Chelsea yaa inta badan isku dhawaas sawirkaas madal fiirida nidaamka sanjar shaatiyaha fiiri shanta shaati la safi ma door shanta shaat yar safi halka shaati sidii suruwaal Algeria dalagaad kor shaatu kowad surwaalka kowad shaatu kowad surwaalka lamaad shaatu kowad surwaalka sadaad hal toqumaana halka shaatu gishleedis surwaalada sidii jeerar gaad kor haye shaatu lamaad surwaalka kowad shaatu lamaad surwaalka lamaad shaatu lamaad surwaalka sadaad liya maraay Shaatiga sidaa soo shaatiga sidaa surwaalka kowad shaatiga sidaa surwaalka lamaad shaatiga sidaa surwaalka sidaa sagaal maraay shaatiga afaraad sidaas shaatiga afaraad surwaalka kowad shaatiga afaraad surwaalka lamaad shaatiga afaraad surwaalka sidaa tumay lamaay maraay shaatiga shanaad soo shaatiga shanaad surwaalka kowad shaatiga shanaad surwaalka lamaad shaatiga shanaad surwaalka sidaa meego marka tumay shan gaaw marka ma ilmad madil hakin koob hadal aan dhigsi silwaalada dhigaa tuman sarwaalu shaatiyaak afaraad abu meega oo libis ugu korta afar tun qabalad lama doos karo si jaabi korta de falaas inta hub seeti fiiri aadan soo fiir korta jaatiyaal ka miray ama sirwaalada halkaa hagaad halka sirwaalada haysato inta shaata haysato goon goon baalik madiko sirwaalka shaatu goon sirwaalka shaatiga lamaad sirwaalka shaatiga sadaad sirwaalka shaatiga afar faasada ku dhigay marka nidaamka soo kala yelaan saaray marka noodkun kumiin samayil ka jarmeeyta hadii laal lama taska hita lama taska ku badal ka sii kor mail ka aray afar shaat li sirwaal iyo in sheegalo sidii final meegaan kale bisid kor iskoro dhawaas lay la mushkila afar kilo la atay afar sidii kisiga dhaw walakin boo sheegas marka noodka sun kumiin san nidaamka salaan ku koobay fikradu guud meel ka yaala taas marka example ka san gudwaan example kuma ilaaray umar scores by a surprise test which consists of true or false questions illustrate on the three diagram the possible ways in which you can answer all the questions only by guesswork. Hence deduce the number of possible balances for 10 question test. Su'aal ma indhiyay tahay arifka umur leero yamaa ku qaaday imtixaan tijaabe. Intaanka markii doorasho ku koonay oo true and false ay ku koonay oo afarabe. True false ku koonay. Markii ma idinkeeray three diagram kaabosh shaqdi oo geedi oo kala yen sawiras seven muujido inta jawaabo oo suurtagalka ah oo umar si sax ah u sun jawaab kor laakiin mid keri by guesswork muhubo ama select oo kala ama tan true leed ama tan false leed soo gaabkas ku jawaabo la wala true and false mail keri surprise test way inta aan kids oo tijaabe marka hadii su'aalo afar ku koonayeen afar true ahayn afar false ahayn mail ku wafaday jawaab suurtagalka ah oo umar su'aalagaasay sun jawaab kor meegaan ku jawaab kor yelo ku wafaday saaso kala mail keri hadii su'aalo tuman hablo ku weelo meega gaabun ku jawaab kor marka example kaas mail kiyaal ya fiiriyaan gaabun soo biyo su'aalo mi ku koonayeen maskaala ka hay true and false way waan afar su'aalo ogow hadii su'aal lam wajileen banaa umar ma banaa inta su'aalo gaasay duu seera true su'aalo ama su'aal false seera lamadaas yan banaa marka su'aalo koowaad hadii la alla adalees ku qaad umar ma ay adamay dikin sheene imtixaan dikin sheene imtixaan dikin sheene ku qaad imtixaan ka dikin sheene meeku kuuya su'aalo koowaad true and false I'm making habon intii tanka su'aalaha aad erto true aad erto option ku haysto option kale ma su'aalaha meero korta false yar korta marka tan first equation su'aalo koowaad equation 1 umar ma banaa intii su'aalaha true amu su'aalaha false su'aalaha wadada hal wadan banaa ila in 3 diagram la koobaday marka imtixaanka su'aali true and false yahay su'aalku wadba true ert su'aalaha ma false ert
su'aalo ko true yard ama false yard tan lamaad ma keen banaa lamuji kale keen banaa question 2 oo su'aalo lamaad ah su'aalo lamaad ma ero korto true ero korto ama su'aalo lamaad ma ero korto false maydi ku wada macnaa fiiri tan question 2 way su'aalo lamaad su'aalo ko tan ayd over man banaa su'aalo ko day su'aalo true ero korto ama soo su'aalo ko day leero true ma erayo false yar korto suurta galo su'aal lamaad koy lama ocean banaa man banaa qibtan bis eh hadii su'aalo ko wad true sa era su'aal lamaad na true anaga korto suurta galo may kala suurta gala hadii su'aalo ko true sa era tan lamaad ma era koreen false yar korto hadii marka hal ocean bii laakin bay su'aalo ko true eh su'aal lamaad true eh su'aalo ko true eh su'aal lamaado false eh lamaadaas suurta galo may kala suurta galaha isla su'aal lamaad ay ma dil rooga hadii in case su'aalo ko true san garna su'aalo ko ba false ay ku gaad su'aal lamaad may suurta galaha true intu saara ama su'aalo ko hadii false uu saara su'aal lamaad false yar kor suurta gal kalo yaan wal kala meelaha ku ba karo nidaam ka sanu soo bi kor su'aal lamaad bad su'aal sidaa saw ila afar su'aal aan noo fadaay question 4 su'aal afarad question 3 ne su'aal sidaa fiiri umar su'aal ku wad true waa eri su'aal lamaad true waa eri su'aal sidaa true waa kor suurta galo wal meel ki jaro wa fiir waayte su'aal ku wad true waa eri su'aal lamaad true waa eri su'aal sidaa false yar kor wal meel ki jaro yaan option kalo si kalan dhig isu su'aal sidaaday la rooga su'aal ku wad true waa eri su'aal lamaad false yar su'aal sidaa true waa kor meela ka baan karto suurta gal waay may kala suurta galaha su'aal ku wad true waa su'aal lamaad false eh su'aal sidaa false anaga korto wal meel ki jaro yaan hadii marka true naga tisana gadaas hadii laakin su'aal ku wad false naga tisana su'aal lama true nagat tan sidii aad mayna wada qorto yaan miilaha ku dhaan saaran salana three diagram hadii su'aal ku wad false uu saar su'aal lama true uu saar su'aal sidaa true ay qor wal miil ka jaro si kalan dig su'aal ku wad false ay su'aal lama true ay su'aal sidaa false nagat qorto wal miil ka jaro si kalan dig option ka afaraad hadii su'aal ku wad false nagat su'aal lama false nagat tan sidaa true wanaag ku qorto suurta gal waay ama su'aal ku wad ya false nagat tan lamaada false eh tan sidaa aan beegan ku qorto may diyaas intaan ka afar su'aal oo kala dhig kinsheena afarta su'aal inta beegay in suurta galo afarta su'aal inta beegan ayaan suurta galo hal su'aal ka indho sidii su'aal maray tan iska qabta question 1 question 2 question 3 question 4 dhamo su'aal afaraad koy markay su'aal afaraad question 4 waay hadii in case su'aal ku wad true nagat su'aal dama true nagat su'aal sidaa true nagat su'aal afaraad true suurta galo afarta su'aal in shan umur sidii bi true nagat qoran wal macquul ah si kala dhig su'aal ku wad true nagat qorto tan lamaada true nagat qorto tan sidaa true nagadaas tan afaraad bisa false ah wal meeli ka jaro yaan option kala meeli ka jaro option ka kala alaay to meeta hadii in case su'aal ku wad true yaa nagat tan lama true nagat tan sidaa false nagat qorto tan afaraad true wal meeli ka jaro yaan saas oo kala su'aal ku wad true ah su'aal lama true ah su'aal sidaa false ah su'aal afaraad false ah yaan macquul leeyo haye tan yaan saas oo kala su'aal afaraad ay la rooga hadii su'aal ku wad true nagat su'aal lama false ku koyto tan sidaa true nagat tan afaraad true suurta galo may kala suurta galaha su'aal ku wad true ah su'aal lama false ah su'aal sidaa true ah su'aal afaraad false ah yaan suurta gal waay may kala suurta gale su'aal ku wad in run nagat tan lamaad bang nagat tan sidaa ta bang nagat tan afaraad lama qaba kan banaa ama in run nagat ama inta bang nagat lamadu markiyan waatay siyaasa mero korte true or false yaron saasi ustaadi ay kii badinay tan may suurta gala true false this one like that true false and this one like that true false tan saaso kaliyan true or false aan marka madalaas ka daru tumiil la fadhay ko lam sidi afar shan li tadoosi tumiil waatay ila lama lama habwa tumiil inta sekshenas fiire taa ku balaas option ku koowaad t
Maydi kuwada su'aalo kooda true eh talama true eh tan sida true eh tan afara true eh surti galo may kala ti madal yar tuule intan batima tan madisa hangwada sahwad intan madal qoyt intan bas ti afala tamarki sidi ti alif maydi kuwada sidi su'aalo kooda turunga nagdo koran tan afara sidi su'aalo kooda turunga nagdo koran tan afara bis yabeng nagdo kor tol miiri ka jaro tangkal mai lat t f mati tangku itu runa gat talam arung runa gat tensidal beng nagat wal kali meeli ko belaw mai meeli ko belaw ini tang afarat runa gat am tang afarat beng nagat tang afarat runa gat am tang afarat beng ko koit tan disuruh tinggal iri ya tangku itu turu eh talam turu eh tensidal beng eh wal meeli ke jaro tensidal ati beng nagat tang afarat runa gat kort runa ko kort am t t f f ne f f y ha bat salaalang me falo han fiiri afartun t isku medo sidi t ha la fadi kishalay lam t isku medo laakin tan f amari ay t en dambeed tan f amari ay f en dambeed salo ko la marke nidaam kun gadareer may sa kaay sato t f f t hay sato may kala t f f f hay sato tan sambat han sa kada may sa marka afartun afartun sambeen hadan inta ko balaas true ne true atun ko wada true false true true t f t t y t f t t surti galo t f t t sama hadan habla asle inta ko balaas t f t f la taadan t f t f meeli ko wada su'aalo ko dorunga salamaad beenga tan sidaa turunga tan afaraad beenga surti galo way t f t f sambat ay galaas adan tan galaas t f f la tumarki t f inta maray t f f inta ma f tik daras f to madala ka darta madata ka daras madana ta ka daras madu ko dek blaas t madala maat f shanas marki t f f marki yen suuti gal way bis ko lam sidi afar shang li tlo siit siit ko haan lamo sam bang if tan koy inta ko blaas tan f ki gore f oswaalo ko wala false eh f t la tamarki f t FT T kala ay ka daraasi T kala suurti galo bay suurti gale su'aalo ku false nagat talama true nagat tan sida true nagat tan fara true nagat suurti galo may kala suurti gale inta ku bilaaw tan ku ti false nagat talama true ku koyt tan sida true lay ku koyt laakin tan fara false nagat suurti galo yaan maana su'aalo ku itan tan fara day maana ka meedu ka baynga ku wela lama dhatay ka jaro no kin ku wela lo kiyaw wal miiri ka jaro yon ay di ka geeday laakin sanoo ma ka su'aalo inta badan hadda saay galad ya su'aalo ku markasta adu tiro badan toogdaad ilaa lanka saara ka bilaawdo ma leen t f f t t t f t t t tan sambati f t t f f t t f wa tu yan hadana tan balaas f t l t f t tan ko dhamaad f t f raas markii f t f lam option akin banaa madame rasias true madame rasias false risaan si yo kanak tan sambati yan f t f t f t f f inta lik shiri ugo ma da marayn f t f f f t f f tani namat hadan inta ko bilaawan tan ko bilaaw f tanki ji f tanki ji t tank dar t la tamarki tan sambat hadan inta ko bilaaw f ki ji tan f ki ji tan t ki ji tan f and dambi yes tiri lama f hal t t f farga kaum baikin namu ko lam sidi afar shangli lamakin namu inta ko bilaaw f tan su'aalo ko la false eh talamaat false eh tan wadi intan bat to ko intan bas tan sidi ado false eh tan afaraad true eh so yen inta ko bilaaw tan tan ko do false eh talamaat o false eh tan sidi ado false eh tan afaraad false eh fiirib me ka markii ko
lama sedi afar shang li tolowo siit tosu tangna ko lama sedi afar shang li tolowo siit sekitar mayo mark to me de ga mark umur su ala ga sedi o tulu an falso ko kon dor shire men gi jawu ko era ras mark siit siit kitar mayo to me de ga ni dam kas o kala yalon su bi wa ke mark bo gana sara mi kliya sigi sin possible ways may jarte to me de ga su ti gale yesu ala ga sedi lan ta kor su'aalaha maade ku jawaaban oo miilay li socoto may kala saali kare hadii in case su'aalahaas nagadan tumu su'a hadda afar balay afar su'aalo afar tumi nagad tumaab may nagdo kort su'aalaha san kuwarsay tumu su'aal meego marka mis wareeriyaas hal su'aal may wajilato la mujilat su'aalu ku wad tu ngaalay tan lama tu tan sidaa tu tan afar tu tan shanad tan liyad tan todobaad tan siidad tan sagaalad tan tumnaad lama inta ku sheenay fahmaysi lama ma ku sheenahay su'aalo la mujiile amani true nagat amani false nagat saasani ku idan lamada marka aan isku dhawtay baaris nagat hamarti inda isiska hamarti tii kasi jibaar shaalalo hadii marka meelo professional salaak isku mid ay inta kala ku qaaday gibaar oo iska dardaray hal meelo min tumanka tumu marka lama tumanka gibaaras ee kin baas marka kun iyo lawaati afar gaab ya baas taas marka meelo ku baan example ka kala galnay example kala meel ka aray how many ways mega gaba kan amran fardus and zainab arrange themselves in a queue su'aalum adaa mari isme ku falaano boog Hey, hantai. Ini tiga daerah ni kedoran falai. Tang mati le firi. Mail kere. In how many ways can Amran, Fardus, and Zainab arrange themselves in the queue? Situ ko fai sata. Fardus, Zainab, iyo Amran hai sata. Mayle falay nafti oo la gaaway mayle falay safli gili aan bokiskaasi uu nigiri no fadaan meegaab nin gili koor marka basic counting principles kuway kumariyan intay example kum gan koor basic counting principles ka qosayta inta ku la kumariyan oo factorial inta taas uu mushagay no koor factorial factorial mayle ray abnak yelere abnak marka gaab nasmeet lu ngora jarta qaab la sameeyay shimeen laga laasay tiraad haysto n factorial nidaamku oo kale aanu soo biye aduuti meel aan furfuray n into n minus 1 into n minus 2 into n minus 3 ilaa wada meel faday tiradan gudambayd halka kooyto la faday taas macnaheedu ma ku dhigantay qiimagan si hal un kooy markas intum bidalas intum ma ku bidalas tiradan la kasi hal qodob laakiin qodobkaas waa very important anto in gudambayd ala meel tirada ku yaraaso meel faday in tirada in lama tahan tiradaas adana kase in lama tahan yaa la faday meel ku wada sida tusaalaha gaalde tusaalahan meelaha 5 factorial 4 factorial and 3 factorial aan fiiriyana gaapulum furfuro lama gaam ku shaqeyn shantale ku balaas shan ay ku dambay afar shan ku roo afar leeto ay ku dambay sidda lama ku dambay tala ku dambay iska roo marka ay kiina galaas boylaato marka 5 factorial meel imada taan 120 boylaato yalla madad wadab ko 4 factorial koy 4 ku balaas afar ay ku dambay sidda ay ku dambay lama atrada aasna jarna baraha widaas ilaa geemo ka dambeeyo ku sheenta hal meelo ku baday haa iskaro dhawaana afar sidii kulo tumeelama lama kulo laati afar halka si dhaw laati afar therefore meel leeya tan ma dili fiiri 5 factorial wa 120 saas oo kala 4 factorial yana ilma la taan 24 laati afar 3 factorial same for furaas 3 times 2 times 1 sidda lama ko dhawli liya ka si dhaw liya le marka ma ilaayaan 3 factorial ay jingata 6 qaab ko soo qaab ku waking wrong one qaab kala ngara ko tuma ta 5 factorial may sito kaaydu marhas n tirada la ka si ka bedel n a haysta 5 ka bedelas into le marka n minus 1 n shangmay ka siine 5 minus 1 alat into de isla n minus 2 n boss ka shang ka bedel 5 minus 2 5 minus 3 5 minus 4 bis
5 hadii kinder 4 kareeyos hadii tan kinder 9 kareeyos hadii boqol kinder 99 kareeyos dowlado boqol kinder boqol ka darta wali baabashay way walnaar raqway hadii laal afar kinder intana afar afar kareebto maanishi afar hadii afar ku jar eweru wali eweru kun eweresheen bacteria loo ma jara marka tan iyo tan hadii isku matalayo second negative theory 5 aan gaad shan ku jar hal meego afar 5 times 4 boos ka sheegi jarta shan lama ku jar sid shan sid ku jar lama shan afar ku jar hal fiirintan halkin dambay halan dambay lamikin dambay lama sid sid afar afar shan shan nidaam ka sanin gudde marka may sheega faday qaabka oo scientific la galiyo victoria ka qaabka laga isticmaalas hadii la haysto taleefan la haysto ama dad scientific la haysto lamadaba aan ka tijaabiyaan ku meelase santiibiga dad hadba haysto isku mid leh galaas isku qaab leh ingiliye ha ku qaadana hadda ma weydiinay 5 vectorial maayni batay bolad 4 vectorial maayni batay lawati afar 3 vectorial maayni batay di diyani bat aan ashil fiiriyan marka amadi giliyana maylana ku ku ay haysanay 5 ma santiibiga isku nadi fi santiibiga shift mode number 7 equal equal la yaraa madan adifiyo shift afkana may ku yaraa batoonka geeso qiyaal shift yaraas mode la ta number 7 yaraas equal equal nidaam ka siyaan soo bii hadda marka ay haysana taleefanka la gaawna adifiyo falo 5 vectorial way falaa ku 5 yaraas markii ma tii ku wadba 5 to dooray 5 madal doorto shift yaraas markii shift yaraas shift yaraas walaa ku dambay may fiiraasi batoonka moodka ku hoosay oo x la bar of negative 1 ka jibaaran isugu doorday markii isugu dooray walaa ku dambay equal yaraas waatay markaan ay imbatay bool laazim adaa ka imbatay adiga ma hoosh bayraas ka eri badu kuwad 5 dooray badu kuwad 5 dooray madal amaad shift dhe batoonka moodka ku hoosay oo x to the power of negative 1 ka saaran isiga dooradaas wala ku dambay equal yaraas markii ay imbay boo laad ana imbat adan inta ka imbatay jeela hadana kan daga scientific ta tan loo oo kale isla ku gaad 5 bacteria loo falay madiku wad 5 ta dooraday 5 shift kan la yaray barashii wanaagsan shift waaqay batoonka wala waas markii kan dooray equal yaraas boo laad ma ka imbaas iyo don sar wala markii fourth male yaraas 4 let shift batoon ku daabay equal leh waata farakin baas 3 dooray ma dooray shift dhe batoon ka lab single cell ta markani daam ku wakala yalaan saare bacteria kuma delivery is rijara nidaam ka siyan soo biyaan is gaaw is gaaw 20 20 26 oh way bis la tiri dayl maray bi la kare wana bilay tawfiq assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ثم قالت للحضور مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا اهلا وسهلا صحبة كنتم واهلا ولنقل للجهل مهلا ذاك حفل الناجحين ذاك حفل الناجحين ألف مليون مبارك ربنا زدهم وبارك كلكم في المجد شارك نعم أجر العاملين نعم أجر العاملين